maxaa keena ama sababa irbaxanuunka? Irbaxanuunka waa xaalad inta badan bulshada fududaystaan, balse waxaan kula wadaagi doonaa lix shay oo sababta irbaxanuunka. Lixdaba adiga ayaa sababteeda leh, balse wacyigelinta bulshada oo aad u yar awgeed waxaa suurtagal ah inaadan ka warqabin lixda shay ee adiga sababta u tahay inay kugu keenaan irbaxanuunka. Marka haddii irbaha xanuun aad ka dareemaysid, ila dhammayso muuqaalkan. Haddii aad caafimaad qabtana, ka faa'iidayso cashirkan si khatarta uga hortagto, insha Allahu. Macnaha khatarta ama halista uga hortagto, haduu Ilaahay yiri. Halkan kala soo barnaamij caafimaad oo taxanaa talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Maalin kasta afarta galabnimo saacadda geeska Afrika waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doona Dr. Timujira. Fadlan subscribe sa channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelinno like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelinno. Mahadsanidiin. Saa u fahanno halka cilladda ka imaanee, ila fiiriyo sawirkan hortiina ka muuqda. Okay? Waxaan cadda u jeedaan oo xariiqa aan saarayo. Waxaan macnaha horta waa lugtiisu guud. Waxaan cadda u jeedaan waa fashay ayaa la dhahaa, waa tishu, waa cad. Marka cadkan waa unug isku tagtaga tishu, saa ognahay. Marka cadkan oo isku xiraaya ciribta, oo laftan ciribta waxaa la dhahaa heel bone ayaa la dhahaa. Marka laftan ciribta ilaa saa u jeedan ilaa kor inta xariiqan saaray oo faraha hoostooda ayuu isku xirtaa, ayuu isku xiraa macnaha cadkan. Marka meeshan saa u jeedaa xariiqa saarayo waa meesha inta badan uu dhaawaca gaaro oo guduud. Waa meesha laftan oo cagta ay ka gasho ama ay ugu soo xirmato cadkan ama faashadan ama tishuga oo ugu soo xirmo waayo. Marka meeshaan ayaa inta badan, maadaama cad jilcan uu yahay, dhaawac meesha uu gaaraya lafta ma ahan, cadiintana ma ahan, waa cadkan isku xiraayo waayo. Marka maxaa sababa? Marka saa u jeedaan meeshan way gududan tahay, meesha xariiqan saarayo. Meeshaanay noqon kartaa inta had gududan noqon kartaa, laakiin eriyadan u badan tahay ciribta agteeda. Marka cirba xanuunka sidaas ay dadku dhahaan. Marka maxaa sababi kara ama keeni karo? Waxaa jira waxyaabo isku jiro oo qaarkoodna sabab sax ah, qaarkoodna qofku u nugleyn kara ama loo aaneyn karo oo la dhihi karo waxaan ayaa sabab u ah, laakiin si sax ah mekanism caafimaad ahaan ma ahan. Laakiin waxaan ula jeedaa loo aaneyn karo oo la dhihi karo cilladda halkaas ayay ka imaan kartaa. Kow waxa waaye obesityga ama cayilka, sida hortiyaba ku qoran. Haddii aad u cayilan tahay, miisaankaada oo idil wuxuu ku dul degayaa ciribta, saa ognaa ciribta meesha aan ku istaagno waayo. Marka miisaanka haddu aad u culus yahay, pressure badan, cadaadis badan ayaa koraya. Cadaadiskaas wuxuu keenayaa waxaan seedka oo kale ama waxaan jilcan oo tishuga cadka ah, maadaama aad u jilcan yahay, in cadaadiskaas badan oo xanuun ka dhashta ama inflammation wax lala oo ka dhashta ama wax dhaawac gaar oo kale oo noqdo, sidaasna u danqato oo qofku kuleyl ka dareemo, danqasho ka dareemo, dadka qaar inay wax mudayaan ay dareemaan, dadka qaar meesha inay wax kasoo kuusan yihiin ay dareemaan, sababtu waxay tahay miisaanka qofku aad u weyn ama u cayilan darteed. Labo waxaa keeni kara haddii qofku jimicsiyada qaar oo sameeyo, oo tusaale oo kale haduu qofku orod dheer oo sameeyo oo kale, sida hortiina uu ku qoran, ama dancing iyo wax lamid oo sameeyo oo qoobka ayaarka waxaan la dhaho. Marka haddii orod zaid aad sameyso, gaar ahaan meel surface ama dhul adag oo kale aad ku ordayso oo orod waqti dheer qaadana oo kale, cadaadis badan ayaa wuxuu korayaa lugta ama cagta. Cadaadiskaasna waxay keenaya meeshaan cad inay inflammation qaado, sida hortiina ka muuqda ay gududta, kadibna ay danqato, qofkan xanuun oo ka dareem. Marka haddaad ordiyaan tahay ama kubad aa ciyaarto ama orod badan aad sameyso, xaaladan aad isku aragto meesha ay ka imaan kartaa. Qodobkoodna waxaan, haddaad cayilan tahay, meesha ay ka imaan kartaa. Qodobka saddexaad, shaqadaada ayay cilladda ka imaan kartaa. Tusaale haddii aad tahay, haddii macnaha tusaale oo kale aad ka shaqeyso meel waqti badan la taagnaanayo, surface-ka meesha lagu taagnaanayo ee adagta, tusaale macalimiinta iskuulka ama jaamacadaha oo kale, waxaa laga yaabaa xiisad inuu bixiyo saacado badan oo taagnaada, laga yaabaa oo saakin oo xiisad soo galay ilaa lix xiiso oo lix galaas oo isku maray, lix fasal, lix lagjar ama xiisad ama cashiro kala duwan uu siiyey, intaasna uu taagnaayo cashir uu sharxaya, laga yaabaa. Marka pressure-kaas faraha badan oo taagnaanshaha ka imaanaya, cadaadiskaas aad saarayso, waxay keenaysaa in meeshaan sidan ay u gudud, kadib ay danqad xanuun aad ka dareento. Oo dadka inta badan factory ka shaqeeya ama warshadaha ka shaqeeya, sida hortiina ku qorna, ayagana waa lamid. Oo maadaama waqti badan qofka inuu taagnaado, ama shaqo kasta uu qofka waqti badan uu taagnaanayo, haddii ay jirtaba cirba xanuunkaasna oo dareema, meesha ay ka imaan kartaa. Afar, waxay ka imaan kartaa sida hortiina ku qoran, kabahan dhaadheer
وكمان دادير انت بدن دمر كاذي ويستعمالان داما افكان ساو جدا في نئة تعاد يعني مضع او كالعية تاي بكو قفكو قلقو او قبطو بيشر كي جير كيسا يو ميشان يعني القيبتان دنبقو بدل كباها كالعادي وقتين ملاهان وحساسو صور دار مركا كباها حوغا ويجلعين وانو صوف صوف موي اذيقين حوغا بكو قفكا سلاك ايو ويستاقا يا يعني غيبت اللقطة يعني عربت إلا أفكار لقطة أسكوميد يعني ويت لسي منتاي لكبان يعني قفك عريس كي جيرك سو دقايا بدين كيس إربها يو كو دقايا وانا قايب يار مالك قايب تكالانا حوالا لقطة ساو جدان ويف يا يعني هوري ايه وبدن تاي بلك عريس كو بدن عربتو كو دقايا عما فرو كو دقايا سيدا هدا قفك عنو كالفيري ماشان داوع كو غاري سولك اكتيس فرها اكتيس ساو جدان يعني ماشي سيجدوتي مالك مو في عنا بك واحد دير عاف ما دهانا تا قبل ويكون في كرتا كلي حنون يكون كرتا أبر حنون كواحد دير سي عاف ما دهان مو في عنا ومر البخوف قطر أيو كجرا بك أي أنا سوبي ونخون كرانا يا لدها سوك الإنجليز كاما داوا عيو هدي داوا عربت إيكا قارتا مجوك إيكا قارتا وحلا بدا أما هدي هو صعودو كلا كبالان بغح أكو استاكتا أو كلا ويعني عربتا أكو استاكتا حنون سيكو يكون حنون تا وحلا بدا أما لأذك يعني أكو نفسطي أيضا ويكاني كرتا إنجليز أما داوا عاسمانا هو كاني كلا lix qodob ugu dambeeyay da'da dadka da'doodu u dhaxeysa 40 ilaa 60 waa dadku ugu badan ee lagu arko ayagoo wax dhaawac gaarin ayilneen shaqooyin gaar ah qaban waxyaabo gaar ah jirin marka la fiiriyo ahadan lagu arkaa marka lixdaas qodob ayaa wax ugu badan ee keeni kara inta badanna marka qodobka ugu dambeeyo laga tago oo da'da inta badan waxa ay sabab u tahay waayo marka sidee loo daaweeyaa daawadu waxay ku xiran tahay wixii sababay tusaale هدي عيلن تهي عيل كسكيري هدي جميع سبدن سميسو ان اسكيري هدي شقد استاكي وبدن تا اسك حل هدي كبار دير اغشتو اسك جوج هدي اداو امتو اما د اما د د د ادو اندرت د اسكو اركتنا تلابوين كسو سود سمي حتى كو هورو تلابوين كسو سود سمي كرتا كو رستن سمي او نسينا بدن سمي او عربت عادها او استعمال املقتك حنونيس عادها او استعمالين ونسينا د ادو بد سيده هورتين كوخران لابو een sidoo hortiin ku qorna sawir kurtiin ka muuqata maro ama shukumaan ama bacad qofkaan hortiin ka muuqda bacay oo isticmaalaya baraf adag kurid muddo 15 daqiiqo laba daqiiqo waxa ku haysa lugta sida hadda ninkaan oo kale u jeedaan aad ugu hay tani waxay ka caawineysa xanuunka iyo kulaylka iyo inflammation ku xasu dhan meesha ka baabis maalinta marka waxa la lahaa 3 jeer ilaa 4 jeer daraasadaha qaar waxay dhahaan waxa fiican sida hortiin ku qoran qaybta hoose laba saac ilaa 3 saac kastaba macnaha ina mar yani aad saarto maalinta ugu yaraan adiga 4 mar ayaa laha meelaha qaar ugu yaraa lisan 4 mar ina saarto oo subaxii duhurkii habeenki maghribkii markaa jiifanayso ina saarto barafkaas oo yani shukumaan ama ku duub ama maro ama bac oo kala kurid yani kadib lugta ku qabo barafka toos lugta ugu qaban kadib adoo bac kurid ama shukumaan ama maro ku duub ku qabo sidaas macnaha ayaa fiican oo dhowr maalin ku celceli aad ayaa noqonaysa marka mise muddo inta laga yaa qaadanaysa xanuunka inuu baxo hadda qaabkan sameeyso aan nasiina sameeyso ice bag aan isticmaasho oo barafkan maana saarto waxa laga yaabaa inay qaadato 6 bilaa 12 marka nasiinada badi kana ilaali waxyaabaha kugu kan miisaan hadoo yahay miisaan iskir hadoo dhaawac ka gaar iska xalli hadii ma taqaana oo shaqadaada inta istaag iska yani iska joojida jimicsi waxyaabaha sameeyso hadii shaqada istaagta waxa sameyn kartaa fadhi aad ku qaban kartaa adoo la hadlayo dadka la shaqeeyo markii na fahanteen ayaa rajayna waxyaabaha sabiye halka hadii su'aal ka qabto kuma tiino wareeb si degdeg ayaan kugu soo jawaabayaa hadduu ilaahay ilaado inshaallah taala jikan si soo koobayna salaam.